xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa maanta waxay kulan ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa. Xildhibaanada kulankan waxay si adag ee kaga doodayeen fadhiyo muddooyinkii ugu dambeeyey ee xarunta golaha shacabka ay ku lahaayeen, taa oo la xidhiirta arrinta wax ka beddelka dastuurka dalka. Kulankan waxaa shirguddoominaya guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka Sheikh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyadoona xildhibaanada inta ugu badan ay soo xaadireen kuwaas oo ka kala kooban aqalka sare iyo sidoo kale aqalka hoose. Waa kuwan xildhibaanada oo ajendihii dastuurka wax ka beddelka maanta kaga dooda sidaan: sida lambarka la yiraahdo eber, xisaabta waxba kama beddelo sidaan ognahay. Waxaa jira siyaasiyiin sidaas oo raba haddaba dhallinyarada maskaxda nadiifta leh inay beddelaan. waxaan uga digayaa halkan baaq uga soo jeedinayaa arrintan. bulshadii rayidka ayaa waxay inoo tahay oo check and balance samaynayso inala joogta. halkan intaasoo 100 oo qof kagama shaqayn karaan wax lugooyo u ah ummadda Soomaaliyeed. laakiin qofku markaan hadda buuggan siraahdo akhri oo niyad fiican ku akhriyo, waxaan garanayaa wixii aan ka shaqaynayo. laakiin haddii Xasan Sheikh iga dhex muuqdo oo madaxweyne ah oo ay muuqato mad qaynaan raalli ka ahayn, shaqadaasi waxay noqonaysaa shaqo khalkhal leh oo qodob halkaa ku qoran ba ayaan dhaweyd min halkaa soo istaagay si khaldan u akhriyay. Ragga ay keenayaan ama owlaadda ay dhalayaan, waxaan isleeyahay su-aal lagama keeni karo. tan labaad, waxaan rabaa inaan qodobka sagaalaad farqadiisa koowaad iyo labaad waxaa lagu tilmaamay oo lagu qoray caasimadda gobolka Banaadir, maqaamkeedii iyo matalaadeedina waxaa la yidhi gadaala loo raray. in la soo hadal qaada maahayn, waxay ahayd in ama cutubka shanaad la wada geeyo ama cutubkan afaraad in lagu qeexo oo lagu sheego. maadaama aad soo hadal qaadeen, waxaan qabaa guddiyada labada heer inay caasimadda maqaamkeeda iyo matalaadeeda iyo sida ay noqonayso inay ku soo celiyaan oo ay ka shaqeeyaan shaqooyinka noo yaallo. markii waxa laga lawaxay taan, waxaan qabaa in lagu istaajiyo sunni halkaas, aana lagu dirin madhab imaam shaafici. wadfaanteena umaleyna maxaa yeelay maanta ma jiro madhab imaam shaaficii. madhabku macnaha dee uma samaysnaan isleahay ka dowlad ahayn lagu maamulo. waad ogtihiinoo waa ku dhaqmaynaa haddaa dhaanno waxyaalo badanaa dhacay oo dadka soomaalida xaalad badan ay aada ugu jiraan. marka waxaan qabaa islaam sunni halkaas ina istaajiyo. taa waa mid. dastuurkan waa muhiim, waana waajib, waxayna sharaf u tahay golahan baarlamaanka inuu ansixiyo kana shaqeeyo waajibaadkiisa ka guto. wixii kaloo saamilihi siyaasada laleeyahay, anigu waxaan qabaa wax saamilihi siyaasada laleeyahay dalkaa kama jiraan. dalka madaxweyne uu leeyahay, xukuumadaa joogto, golo baarlamentariga joogo, laakiin arigan aniga waa idhibala leeyahay saamiley. aniga xildhibaan ah, xildhibaankii igu horreeyay saamiley ilma. xildhibaanka aniga igu horreeyay oo maanta kursigiisa ku fadhiyo saamiley ilma. marka waxaan qabaa arigan saamiley oo maalmahan aadka noogu batay oo la leeyahay siyaasaddaa la leenahay madaxweynaha ama dastuurkaa la wada leeyahay ama dastuurkaana annaga oo fiirhina xilleen wuxuu rabaa dastuurka inuu ayis ka shaqeeyo. maantaan xildhibaaneed golahana fadhi waa dhibaato. ani marka maxaa ka shaqeynaa xildhibaan? geesta kale, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa fariin degdega oo soo diray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. wuxuu ka hor sheegay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ayaa codsaday kulan aan caadi ahayn ee isugu imaanayaan xildhibaanada labada aqal inuu khudbad ka horjeediyo madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud. guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa xildhibaanada sidan ku wargeliyey: madaxweynaha jamhuuriyaad uu soo qoray codsanayo shircan caadi ahayn oo ku saabsan xaaladda dalka marayo yuu soo codsaday. waxaad ogtihiin dastuurkeena wuxuu qabaa qodobkiisa lixid inay lihaad faqidiisa afaraad, xarifkiisa a, iyo qodobka 71 iyo 90-aad waxay qabaan madaxweynaha inuu isugu yeeri karo baarlamaanka waqti allaa waqtii loo baahdo. sidaa daraaddeed maana maadaama arrin dastuuri ay tahay waqtiga lagu jira dareemi kartiin, marka sidaa daraaddeed
arintaas inaan maaragtay shirki bilaawsti inaan dib u dhigno waan ajendaha waan soo diri doonaa gudigaan ku celin doonaa ayaga jadwalka wax ka bedeli doona marka barito shirkaas xasaasiga ah oo ku saabsan macna arintu madaxweynaha soo diray xaaladda dalku marayo maaragtay uu soo diray emergency soo jiraan caadiga ah ay soo dhacay deeq macna jiino jekey sab tv muqdisho masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go'o lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanaayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121